waxaan ka bilaabaynaa cabdigeesi oo ku sugan boorama. wuxuu leeyahay, madaxweyne farmaajo, waxaan weydiin lahaa maxaa idinkaga qorshaysan wadahadaladii somalilan, mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiinaysaan? bismillahi raxmaan raxiim. cabdigeesey, waa ku mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan. soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaana dad waala ah. waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib usoo celinayno wadahadaladii labada, maxaan ku raahdaa, dhinac, si fiican inaan dib usoo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad, in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah, sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin, oo aan iswada leenahay, oo waxba lagu kala duwanayn. kala maqnaanshaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. waa taas dhalinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahda, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u danayaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u danayaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaasho. waxaan ka bilaabaynaa cabdigeesi oo ku sugan boorama. wuxuu leeyahay, madaxweyne farmaajo, waxaan weydiin lahaa maxaa idinkaga qorshaysan wadahadaladii somalilan, mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiinaysaan? bismillahi raxmaan raxiim. cabdigeesey, waa ku mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan. soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaana dad waala ah. waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib usoo celinayno wadahadaladii labada, maxaan ku raahdaa, dhinac, si fiican inaan dib usoo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad, in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah, sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin, oo aan iswada leenahay, oo waxba lagu kala duwanayn. kala maqnaanshaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. waa taas dhalinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahda, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u danayaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u danayaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaasho.